السلام عليكم مقعي هو سهلا جامعتنك هيستا حربي نلوش كوت هاي انيقا ايا اسكالي محالي ها قصد يدنا وحويان لبس انا كهر ايان هيستا سميي هيستا مركان انيقو سميي محالي رهدايي ان حالي رهدايي مرح سميي ايان وحنولتكي مرحو وحيقا كالدميين ابوان كالي رهدو حسين ابيب وكو مقعدير محاتريو ابوان كي مركان ولتكي ابوان كي وحيقولي مرحنا ويكاسو عنايان een wuu ka helay waxaan ku waxaad igu dhiibtaa fanaanada la yiraahdo een khatar silimo ama een yurub geeyo hayb uu igu yiri fanaanka maxaa la yiraahay uu haleeli waayay haleelwi haleel la'aan darteeda heesta ana wan hayay isna wuu hayay waxa dhacday een maxaa la yiraahday in abwaanki markuu saa sameeyay uu haleeli waayay aan abwaankan kale oo hargeysa ku socdo aan habeen habeenada kamid oo isbarano aan dabeetana u dhiibo heesta aan ku raahdo walaalo heestan maandaabad hargeysa ku socoto isoo saar midheedana maxaa leedahay ku soo qorinaana anigu iska leeyay waxa dhacday anigu waan iska mashquulsanaa shaqooyin ma ka shaqeeyaan ku mashquulsanaa hees iyo ordaysa oo waxay soo gashay ay ku qorantahay dhamo inuu abwaanka dhamo soo saaray in yani ogaanshahayguna sidaa ma yahayn isku maan ogeyn heesti waxa dhacday inaan markuu abwaankii yani uu soo saaray dabeetana aan abwaankay si sharaf la caawo anigu xanaaqsan runtii laakiin wa istatinaya aan la hadaan kula asalaamu calaykum walaalow gabadha kula hadlaysa waa gabadhii heesta kuu dhiibtay ku tiri fanaaniinta igu dhiib waay aad heestaydii ugu soo qortay magacaaga maxaa dhacay aad magacaaga ugu soo qortay abwaanka wuxuu igu jawaabay in heesta aniga iskale waxaan ku dhahay adigu ma lihid heesta aniga iskale qoraalkii baan hayaa waana soo koobi garanaya waan soo dhigayaa in waan soo dhigi doonaa beeskayga qoraalkan ku wada hadalay aan heesta ku siinayay uu ugu lahaa abwaanad baa tahay wallaahi heesta waa samaynta qaanaa baan hayaa ma fahantay abwaankii already isku soo wada dub waxaan ku dhi aniga life baan soo galayaa weligana life ma gelin waan sheegi doonaa heesta inaan iska leeyay please heestayda now sidaad magacaaga ugu qortay anigana magacayga ugu soo qoro ka tirtir magacaaga wuu diiday maxaa la yidhaahday manu kusoo nawaal soo dhaaf walaalo muu kusoo qalin markaa heesta aniga iska le heestayda 24 saacadood gudahood hadduu kusoo celin waayo dhammaan youtube-ka waan ka tirtirayaa isagana abwaanimadiisa sharaftara ayaa ka raaci doonta mukhraati ma doon weeyaan heestana anigu iska leeyahay waxa mukhraatiiga ah oon u diray hadda ka hor fanaanka la yidhaahdo maxamed kaafi oo ka helay erayada oo laakiin am sorry heestu waxay qosaysay naag inay qaadabay ahayd muu qaadi karaynin waxa kaloo iga mukhraatiya abwaanka la yidhaahdo xuseen abiib oo erayada ila dhammaystiray oo erayada wax iigu daray oo maxaa la yidhaahdayay igu dhiiri geliya inaan abwaanimadeeda halkaa ka sii wado isada qofba qof baa ku dhiiri geliya igu dhiiri geliya inaan halkaa ka sii wado igu dhiiri geliya inaan maxaa la yidhaahdaa wax samayn karo oon meel iska soo saari karo qofna xanuun baa ka keena erayada qofna maxaa la jacayl baa ka keena marka runtii aniga xanuun baa iga keenay xanuun baanan erayada u sameeyey waanan jecelay inaan kusii wado waxyaabo kalena waan sameeyaa waanan hayaa heeso badanaan sameeyey laakiin heesta xorbay nolosha kuu tahay 24 saacadood gudahooda haddaan kugu ceeban waayad heestayda ku soconi weydo hooyaday aniga imay soo qaadana ma dheertii bay soo qaadatay isbuta anigu miyihin naag loo xajibo burcana waan kugula dhashay yaa qurbahana waan kula joogaa xaquuqna waan leeyay weliba waxaan kuu adeegsan doonaa xaquuqda qurbaha lagu adeegsado iyo qodobada loo raaco maxaa la yidhaahdaa idinku hadday af soomaali ahaan hadaan idinku sheego waxaa la yidhaahdaa dastuurka loo raaco ee qodobada ee mara ingiriiska joogta iyo jarmalkan joogo ayaan isku adeegsan doonaa wallaahaya qoraalkii iyo halkan ku qoray iyo ereyd 24 saacadood baana soo jeeday indhuu ooyeen layskama naagtu markay uuraysato aad yar ilmaha afka kama dhasha way u foolataa heestan macaankeedana layskama samayne waa loo ilmeeyey sabab baana loo sameeyey adeer iyo xanuun qof soo maray ayaa loo sameeyey marka intaad caadi iska dhigto heestayda waxaan kaa codsanayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan la inaan may walaalo imuu dhammaystirin walaalo igamay kala dhinayo abwaan kale weeyaan abwaankan ka hadlaya waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan le heestaydanadi idinkana waxaan idinku codsanayaa inaad sheergaraysaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta fiican baan idiin rajaynayaa dhammaan soomaalida waxaa lagu yaqaanay qofka khaldanna qabtaan aniga waxa caawa igu kaliftay inaan life soo galo anigoon weligay wejigayga life soo dhigin oon weligay maxaa la yidhaahdaayey gabadh adaable ah gabadh maxaa la yidhaahdaa basar leh waxay samaysay ciday doonaysa siisa intaasoo hees oon sameeyey baa la qaadaa
هيسهن سمية وحقارة فنانين شوقة فهميسا لكن محل هذا ما أنت إعلان شيرين أسويته أنا كسبب أي أقول كلفتي إن هيسهن سمية سببت أما أنت إعلان إني بناك وصوب حتى لكن I'm sorry دمو هذا عويقة كأن إني بناك وصوب صارته وان كحمة هاي لكن أنا بلا وحن كوكو قاضي إن بنا دوكا كي يغني أوتو إلى هيك قاضي بلا وحن كوكو قاضي إن أبواني ماذا هذا دوكا عجاه هوستو دقليو أيا بلا كوكو قاضي سيد وجهك يا الله يفسوك لي سي الله يفكين تي إن أدينا أبوان لما هذا بروك جاي أيام بلانك هو قاضية أي سبوت تي هيستن أنا أقول هاي أنا نقول سمية دي ولا مرات تي ما فهمتي خير بدن بندير لك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.